mahdi guuleed khadar ayaa ku dhawaaqay somalilan inay kamid tahay waddamada deriska la'a soomaaliya tani ayaa ka dhigan in baarlamaanka waddankaasi uu si rasmiya u aqoonsaday jamhuuriyadda somalilan waxaana iska soo dabadhacayay maalmihii ugu dambeysay haliyeeyada fahmaya qadiyadda somalilan ee magaalada muqdisho jooga xildhibaanada ka tirsan deegaamada somalilan ee soomaaliya joogay ayaa aragti midaysan ka qaatay qadiyadda somalilan وحنا اي لما الله دنكو ذا اينان لوغا صور دعين بقعاد دان نباد دا اي حسلوني دا جيس كافريكا كا قط المامن واربحين تيرنا نا اي اي نكو كوب اينا بارلمان كا صوماليا ها لان مهدي خضر خدر او كا سو هم مغالا دا هر دا لان كان صوها رئيس ريس الوساري كوحيجين ودن كا صوماليا دي كهو ريسي ayaa waxa uu si lama filaana uga sheegay aqalka baarlamaanka ee waddanka soomaaliya somalilan inay deris la tahay iyadoo ay arrintaasi filan waa ku noqotay xildhibaanadii aan jeclaysan in xaqiiqdaasi daaha laga rogo hase yeeshee xildhibaan mahdi guuleed khadar ayaa waxa uu sheegay xeer ay ka doodayeen inay ka soo xigteen wadamada deriska a o ay somalilan ku jirto

iyaga oo taageerayay qaranka ay kasoo jeedaan oo wakhtigan xaadirka ah ay isku ballansadeen inan dhinacooda looga soo dhicin xildhibaanada kusugan magaalada muqdisho ee xarunta waddanka soomaaliya ayaa wakhtigan waxa ay qireen somalilan inay tahay dowlad madax bannaan tani ayaa ah guul weynu ay ka gaadhay jamhuuriyadda somalilan dhinaca dowladdii ku muransanayd madax banaanideeda waana qodobka koowaad ee arrintaasi ay faa'iidada weyn ugu samaynayso wakhtigan xaadirka ah dadka reer somalilan in xeerarka iyo qawaaniinta ay somalilan ku dhaqanto soomaaliya ay wakhtigan xaadirka ah ka xigato ayaa ah mid kale oo sharaf u ah somalilan inkasta oo ay tahay in wixii wanaagsan layskaga daydo xasiloonida iyo dimuquraadiyadda somalilankahana qaadayna wakhtigan xaadirka ah cid waliba ay indhaha ku hayso ayaa soomaaliya iminka waxaa u muuqatay inay horumarka iyo somalilan guulaha ay gaadhay wax ka dheegato oo ay kaga dayato xildhibaan mahdi guuleed khadar ayaa waxa uu ku biirayaa haliyayada somalilan uga soo baxay magaalada muqdisho ee xarunta wadanka somalilasoo deg abka ahabsiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degtolnka aabsiild ee aad lacag ka dirayso isticmaalorka khadmad la'aanta ee trfr oo ku sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin ذهب شيل هول ديها جماليه ديت